wareegtadan waxay ku saabsan tahay soo celinta kusimaha iyo diblomaasiyiinta kale ka howlgala safaaradda Soomaaliya Khartuum, Sudan, oo ay ku jiraan halwadeennada kale oo iyaguna ka mas-uulka hay-adaha kale ee dowladda sida wasaaradda tacliinta, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda amniga, xafiiska immigration, xafiiska jinsiyadaha iyo socdaalada. Qof kasta oo safaaradda Soomaalida ee Suudaan ka howlgala ayaa la amray, la faray inay dhaqso u soo noqdaan. Arrintaasi waxay daba socotaa amar uu ra-iisul wasaaruhu bixiyey kadib markii uu booqashadiisa ugu dambeeyey ee Suudaan uu u kuurgalay shaqada safaaradda ka socota, uuna dhegaystay warbixinno iyo warbixinno ay shacabka Soomaaliyeed, ardada Soomaaliyeed ee Suudaan joogta ay siiyeen. Marka iyadoo la tixgelinayo talada ra-iisul wasaaraha, codsiga ardada iyo dadka Soomaaliyeed ee Suudaan jooga ayaa waxaa wasaaraddu ay faraysaa dadka diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee Suudaan jooga ka howlgala iyo dadka safaaradda ka howlgala oo dhan inay ku soo noqdaan wasaaradda. Waxaa sidoo kaleeto la magacaabay kusime safaaradda iyo kusime ku xigeen si ay u sii wadaan hawlihii safaaradda.